السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود الكسول هذا برنامجك اس ان تي في دكريم هذا هو يا ارغا اد اد جعشين اد مد دوانسن برنامج يا ارغا اس ان تي في وحنا كسو قادنا قيبه كلا دوون باين كسو قادنا قيبته نحو فربرشده عروته اي وخي لميدا قيبته وريسيده قيبته بوقته قيبته الصحفيه ارغتنا الصحفيه ما انت وحنا كسو قادن دونا قيبه اد وجعلن دونتان ee ku saabsan buug weyn oo uu qoray Maxamed Ciise Turunji oo la yiraahdo Untold History, yacni taariikhda aan la sheegin la yiraahdo taariikhda aan la sheegin baa la Untold History. Halka ka muuqda background ka muuqda ayaa maanta barnaamijka ka qayb qaadanaya. Inta horta buugga iyo qaybaha ay falanqaynta aynu gelin, waxaan horta kusoo dhoweynayaa Maxamed Ciise Turunji. Kusoo dhowo barnaamijka wayarak SNTV London. Wa maasantahay wasu invitada ay fidisay in STMV aan ka hadlo maanta. Waatay Turunji runtii inta aynu gelin buugga falanqayntiisu iyo su'aal kale oo ku saabsan guud ahaan yacni aragtidaada iyo waayo-aragnimadaada iyo aqoontaada yacni ku aadan xagga yacni taakulaynta iyo wax u qabashada dalkaada iyo dadkaada, inta aynu gelin koor waxaan jeclaan lahaa horta inaan halkan ka akhriyo Turunji. Yani Turunji baa loo yaqaanaa magacaas aad baan u jeclahay, Maxamed Ciise Turunji baa la yiraa. Bal horta yani waxyaabihii uu soo qabtay iyo meelihii kala duwanaa soo kala maro kasoo shaqeeyey Maxamed Ciise Turunji markii uu kasoo baxay magistrale yani macahadkii tababarka macalimiinta ee xamar Muqdisho kuula jirtay 1996-kii waxa uu noqday macalin dhiga dugsiyada hoose. 1964 sanad buu dhigayeen u maleynayaa su'aale fadhiya qudiisa iyo xoogaa 1964-tii waxa uu noqday mutarjum buu noqday ama tarjume af soomaaliga yani kasha tarjuma yani ka tarjuma yani baarlamaankii jamhuuriyaddii soomaaliya tii ugu horreysay Somali Republic ama General Assembly ama Assembleya Generale ni walbistuu yaqaano tarjumaan buu baarlamaanka ka ahaan jiray. Wuxuu tarjumi jiray marka af talyaaniga af soomaaliga uu isku tarjumi jiray, waagaas talyaaniga baa aada loo isticmaalan jiray baarlamaanka gudihiisana maleynaya qoraalladii waxyaalahaas iyo buugagtii joornaaladii waxyaalahaasna uu tarjumi jiray. 1972-kii daawadayaal waxa uu ka qalinjibiyey kuliyadda shuruucda ee kuliyadda sharciga jaamacadda umada soomaali ee magaalada Muqdisho ku tiilay. Waagaas jaamacad weyn ma jiro, laba kuliyad baa jirtay, facultadi economia iyo facultadi jurisprudensa, kuliyadda dhaqaalaha iyo kuliyadda sharciga la yiraa. Turunji wuxuu kasoo qalinjibiyey 2007-kii kuliyadda sharciga buu kasoo qalinjibiyey. Kadib waxa uu tartamay inuu u shaqeeyo wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta baa la oran jiray. Waxa uu ka noqday juudishe xamar waa laga yaqaanaa, waa jaaj ama haddii kale garsoore ayuu xamar ka noqday wasaaraddaas uu shaqeeyey. 1981-kii waxa uu shahaado ka qaatay UCL University College London oo Central London ku taala bartamaha London, ayuu wuxuu ka bartay waxa la yidhaahdo International Maritime ama Maritime saasana maraya ingiriiska saayga badi yacni shuruucda badaha caalamiga oo shahaado ku qaatay. ka bacdi markuu shahaadada qaatay waxa uu yani ka qayb galay wufuud kala duwan oo loo yani qaabilsanaa baaritaanka shuruucda arrimaha caalamiga oo badaha ah ee shir loogu kala qabtay Geneva, New York iyo Kingston, Jamaica. 1995-kii waxa uu u shaqeeyey hay-addii qaxootiga ahayd UNHCR United Nations Children's Asocra Refugee ayuu u shaqeeyey. Dalal badan buu ka shaqeeyey ka hor, laakiin wuxuu ka shaqeeyey aan soo dhaafay yacni hay-adda qaxootiga saas soomaa qaxootiga ayuu ku meelgaraa ilaa dhowr sannadood uu uga shaqeynayay intaas. Tan ka weyn 2009-kii ilaa 2005-kii UNHCR-ka buu dalal badan isaga uu kasoo shaqeeyey.
Turunji labada kun iyo lixdii waxa uu sameeyey master degree international human rights law at the University of Essex, UK. Jaamacaddaas wuxuu ku soo qaatay digriigii oo masterka ahaa weynaay oo ahaa shuruucda xuquuqda caalamiga ah ayuu soo bartay. Marka waa tahay intaas runtii asiga horta aan guud ahaan inta su-aasha koowaad ee buugga gelin waxaan jeclaan lahay sacaadatu ustaad Turunji, bal ka waran xoogaa inaad noo sii ifisay intaas aan akhriyay ay howlahaas kala duwan aad soo qabatay oo aad yani shaqooyinkaas yani aad wax ku ool ku ahaa ummadda Soomaaliyeed waqtigaasi, ka waran. Waa jirtaa intaas aad sheegtay, waa soo qabtay meelihii ama macalimo ahaato ama howshii baarlamaanka inkay aan noqoto ama tii qaxootiga qaranka xamar intaan joognay Soomaaliya ha noqoto ama tii kaloo qaramada midoobay UNHCR aan soo qabtay, kulli waxaas oo dhan waa jiraan. Waana kadibna halkan aan soo degay London ayaa timid. Waa tahay okay, marka waxaan u soo galaynaa marka bal su-aalihii buugga. Buugga horta midna waa ka background karan gadaal muuqaalka dambe baa la yiraa noogu sawiran asiga waa kana marka buuggii weyna waa kaas buuggaas Soomaalida maba qaadi kartaba aad iyo aad buu weyn yahay, yacni waa 560 page weeyaan. Wuxuu ka kooban yahay 12 chapters, 12 cutub, 560 page buu ka kooban yahay. Buugga wuxuu leeyahay horudhac, mahadnaq, wax walbo, yacni indexka haddaad aqrisaan buugga yacni gadaal sawirada iyo taariikhdii holgabnimo doonka iyo madaxdii sare iyo dowladihii hore oo dhan baa gadaal kaga qoran. Wuxuu leeyahay buugga bibliography ama bibliografia ama yani references qofba soo u garanayo. Waa tixraac baa Soomaaliga, waa aad buugga laiskama soo qorin keliya, laisma soo dulsaarin, waa cilmiyeysan yahay. Buugga marka waxaa la qoray 1941 ilaa buugga wuxuu yani ku saabsan yahay taariikhdiisa 1941 wixii dhacay ilaa 1969 ma qiyaasi kartaan 1941 ilaa 1969 dhacdooyinkii kala duwanaa ee ummadda Soomaaliyeed soo bartay, halgamayaashii dagaaladii, dagaalkii gumaysiga, gumaystihii, dhaqankoodii, luqadahoodii, waxyaalaha dhan baa ku qoran. Marka Turunji, ka war hordhac yar bal naga siiba ladiga. Buuggan sidoo Aways u sheegay wuxuu koobaa taariikhdii Soomaaliya laga bilaabo 1941 ilaa 1969. Waxaa loo kala qeybiyey saddex periodo ama saddex waqti. Kan hore 41 ilaa 50 waa markii Ingiriisku uu dalka xukumay oo military ku haystay. 50 ilaa 60 waa markii Talyaaniga uu soo noqday oo unadu ay u xil saartay Talyaaniga in Soomaalida xornimo la gaarsiiyo. 50 ilaa 60 periyoda saddexaad wuxuu ahay 60 ilaa 69 oo ay dalka ka talinayeen dowlado rayida. Intaas iyo horta kooba. Marka labada qaybood, qaybtii ex-British Protectorate waa ku jira Soomaa baa laga helaa. Meesha hore Talyaaniga kaliya. Waa meesha koonfurta waaye. Qolyahan maxaa la yiraahdaa Protectorate del Somaliland oo sheegayo Aways kuma jiro. Taariikhda gobolkaas waxay soo galaysaa kaliya markii la midoobay, waana buugga hore uga taalla, waa ka afeeftay. Waxaan iray taariikhdan inteeda hore lixdanka wixii ka horreeyay waa koonfurta kaliya. Okay, ma xuma runtii waa buug u noqonayo yani waxaan oran karaa waa jiritaankii aqoonsigii ummadda Soomaaliyeed,
يعني تلمامي رنتي وح الله لوح الصومالي يصوم مرتي هتاد أقرسان وأدبوك أرحكشان يعني يا أديك وادب يسو سهمي وادب يسو سهمين باليرة بوجا كوي فيني وقت هاي مركا هاد بوجي بام بلافين أمريكا إن شاء الله إلى ديسا عاد بدو ما سنت هاي ما أنت برنامجي وياي وحمد الله ترنجي قري بوجا قدر أركيسان untold history لا قري كون إسقال بقول سوري كون كل سكون سابسون كون إسقال بقول أفرت نيكو إلا كون إسقال بقول إسقال إللي حدن كي أيو كوس سابسون يعني سيد هذا وسيرة المنوعش كي وقت هاي ترنجي وحلا يعني مركز سؤاشة عن يعني هو هر مرين وعن صدق على هذا خنتي وحيته محق ودلي هذا كبو كان إن هاد لبا كون يتضبطي أت بالله ذو قرآن كيسي ودلي مركز عن شخص كفر يستي عن إنجليز كإمت يعني إسير بال وحن أرك إن دة كصومالي دا إيس التاريخ دا صومالي دا سف عن ورسعون حتى أنتوا ذو حبرتي تاسو حكينتي وأنا قام كجرو تاسو حكينتي سكولات كي عن صور جنجرني تاريخ دا صومالي دا لقمش كيجرين قليه جوجي أو أوروبية هاي يو دولة دي صومالي دا منا سكومة تحلوجين بل واحد دعاي يو واجر تا إن ورلا شك شيغو سيدا صومالي دو أي أهدلان ساسا دعادي ساني صومالي أهد سانا لا صومالي إن إيرا لكن واح قران أو إسكول لغد إيجاي أو ليبر دي تيست مال لغو قري بوك أو وقت إيجي إنجريز كشكين إيسو قران وقت إيجي أفسك أو صون نغد إيطاليان أو صون نغد أي أو قران وقت إيجي دولة شبلك إيطالينا يين أدو وقت إيجان بوغانو أو خسينا يو واح قران أو إسكول لغد إيجاي ماله واجران دات بدن او قريال او بدن دات ششيه وحكا قري واجران لكن مركان اركي ان دات بدن لشاكيستي او سيدا ان اولي دنو وقونتا وحي دعاي بريو دان هاد ان صوشيقني وفرتين كودة بلابان اي الى لحدن اساقالكي يا وحا يسير بل وحصو اروري سيدا هاد اويسو شيقاي لابد يكون اي تدوادي ان بلابي وحان دبي لابد يكون يطبن يلحدي هذا هو 6 سنة عملي وقالت وحن سوء أروريي وحي لغا قري وقت غاز بوغان او دبولايو وحا قصب اقول نقطي إنا إيطاليا تغو ون أركيبيالك تاليانيك وحكا سوء أركو إنا جنيفرا تغو إزفيتسرا سيان أسوء أركو وحي أنادا ay ka tiri waagi arimaha Soomaalida uuna dalgay ay qasab ugu noqotay inaan halkan aan joogno Londra Kew Gardens meesha arkiibida Ingiriiska oo la yiraahdo the National Archives inaan wax ka soo qoro meeshaas yaan ka faa'iideystay oo wixii aan ka helay aan buugaas ku qoray inta anigu aan maskaxdeeda ka fakaray ama comment aan ka bixiyay aad u yar yihiin أنت كله وبوجان كقرن ووح مال لقصو ماش لقى كاني أي تاي فونت ده أما سورس كلقى كاني لوجي هاي بوج هبل قرال هبل أي إنتليجنس سيرفيس كي أما سيرفيس ديبلوماتيك دي سومالي كشقين جري أي حمر سومالي كسو قر جرين أو يدلل كده سو دري جرين مع آد وين أركبيها تليانة قرما يلا وزارة داريمها دي بدأ oo wax kasta laga helayo waqtigaas yaan ka faa'iideystay waxa ugu dhalinay wuxuu ahaay bal in dadka Soomaalida ee akhriyaan taariikhdi barka waxaan arkay inaan doqoonba waxyaalo waaweyn oo dhicin oo Soomaalidu ay aaminsaneeda jira laakiin realmente aan jirin oo run ahayn oo ku tiri ku teen ariga san jacalahay runtii su'aalaha soo wada hadda intaas markaad akhriyaysay barka taariikhdan aan بوجان حتري وحنا كسو أوروري تلال كلا دوان مركز قرية شو دي الدولة دون وقتي سامالي قومي سجري أوروري وح قري وحصل صو قري وح بدي هندي وح هذا قاعد أرجع ما قد ما تحصتي وح جرو أي وح أيق وح دنت هو دي وبدي
howlihii ka qabteen dalalka ay gumaysanayeen sida yani meelaha qaarkood aan ka aqriyey markaa firis gumaystane yani asiga wixii suu qoranaya iyo wuxuu qabtay howlihiisi wuxuu yani uu rabo kuu qabta uu kuu samaynaya runtii waa marka waana collection yani ifinaya xataa ma xumo aniga hadda sama malaynaya hadda ereyad ka dhawaajis hadday bal horta inaad ogaataa marka hore kow yaa ku gumaysan jiray maxay qaban jireen maxay samay jireen say ummad ula dhaqmi jireen maxaa yani ku dhacday in mataqaanaa yani ummadda waagaas waaba dadaaleen oo waxbay dadaday wax u direen 1920-2020 waxaa la diray group 22 gaaray oo loo diray Italia sidaad la socoto oo loo soo tababaray habka waxa loo boolaygaana ku jiray siyaad barry hebeldmaad daawuud waa badan yahay buu badan waxaa loo soo tababaray madama 19 sano ku meelgaarka ay afiska ayaan ku jiray administration of the charity italiana dal soomaaliya lagu jiro ku meelgaarsiin 19 sano ahayd in yani la soo baro dad marka dalkii ilaan dad wax maamulay ma leh wax wax qoray ma leh wax wax akhriyay ma leh itali loo qaaday arinta war ma waysa ma ka warmas ha way jirtaa waa waxyaalaha waa la qoray ku xusan dalka ku xusan meeshaan ku xusan tahay markii arrimaha Soomaaliya United Nations ga la geeyay oo la jiray 19 sano Garcia hala Garcia oo dadka wax lagu baro talyaani waxay sameeyeen waa dadaalayeen waa la bobsi marka waxay rabeen inay Garcia 19 sano lixdankii oo qof kasta ka sii karo inay 19 sano yare dal baabaa oo dagaalkii ka soo baxay oo aan waligood iskool qofna loo dhigin marka waa la bobsi oo dad badan sida sheegayso waa loo diray Italia ay wax soo barteen ay yimaadeen dokumentalkan aan arkay kulligood waa runtaa waxaa soo qoray dalal shisheeya niman qunsuliyaal ah niman service secret ka shaqeeya ayagu waxay qoraan waxa dalkaas ay joogaan waxa ka dhaca iyo waxay u soo gudbiyaan dalkooda ama ay Rome u soo gudbinayaan ama London u soo gudbinayaan ama meeshii ay ka tirsan yihiin u soo gudbinayaan nasiib darrada dhacda waxay ahayd dadkii Soomaalida ahay oo siyaasadda ku jiray waagaas waxba ma isu qorin barkay waxba lama qorin jirin marka badanaa wax meeshaan ku qoran buuga aan warka ka helay waa font isriñeere ama dalal kale ee wax ay qoreen haddii laga reebo waqtigii afiska ugu dambeyskiisii iyo 69-kii Aada Cabdulle diyaarihiisa presidentii dalka ugu horeeyay ayaa wuxuu lahaa diyaari habeen la arko oo qoro intuu soo seexan xusuus qor weeye xusuus qor aniga waxay siin nasiib waxaan ku yeeshay wiilka weyn oo Aada Cabdulle u dhalay injineer Cabdulqaadir Aadan isiiyay iso fotokopiyaareeyay waxaan ahay qofka ugu horeeya oo arka diyaariyalkaas Aada Cabdulle oo 1977 ilaa 69-kii qoran oo habeen la arko loqoraayo waa keligiis inti kale oo dad siyaasi ka soo shaqeysay Soomaaliya waxba may qorin keligiis marka taas aada ii caawintay habeen la arko intuu saseexan yuu odagu qori jiray wixii maalintii uu la kulmo iyo adduunyada waxa ka socda iyo Soomaaliya waxa ka socda iyo wuxuu arkay iyo siday wax la yihiin kaasaan nasiib weyn ku yeeshay badanaa warka meesha ku qoranna waxaa laga keenay diyaariyahaas madaxweynaha maqlaysan daawad iyo madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliya janna gale almarhum Aadan Cabdulle Cusmaan sida hadda turuujo leeyahay wuxuu ninkii Soomaaliya ugu horeeyay wax qoro oo ururiyo qaybtan Southkan ka hadlayna raalli aado Soomaaliya erigu waa kooga su-aasha soo wada meesha Soomaaliya ku qoro Soomaaliya waa inta waa qaybta xagga Talyaaniga runtii waa wax cajaa'ib loo yahay Aadan Cabdulle Cusmaan waxaa laga qoray buug kale oo Talyaaniga uu qoray oo loorin jiray La Finestra buuga maxuu ku saabsanay adigu qudbooyinkiisi iyo waa uu tagay Roma oo waxaa dhacday mar sindaga Roma ya cazumay marka waxay la yaabeen joornaalisha Talyaanigu sindakii wuxuu akhrinayay warqad qoran Aada Cabdulle wuxuu akhrinayay asoon warqadna haysan oo afkooda ku hadlayay oo ka jawaabayay wixii la isdhihi lahaa marka aaday ula yaabeen waagaas joornaaladu lixdan iyo waxay
saddexdi jornaalista talyaaniga aad ay ula yaabeen waxay qoreen waxay yiraahdeen sindikii talyaaniga u dhashay dalka warqad qoran wax ka akhrinayay presidenti soomaalidana waa wuxuu ku akhrinayay isagoon warqadna akhrisanay ninkaas odagaas arkaysan oo madaxweynahana wuxuu gaaray keliya ters elementaare wax kale ma dhigan muxuu wax ku bartay dadaal iyo dadin wuxuu ahaa buugta iyo joornaalada akhriya marna haddaad buug iyo joornaal akhriso af kasto waa baranaya qof kastaad ka badanaysaa asiga taasu dadka uga duunaa aad wuxuu akhri jiray oo mararo xataa taariikhdiisa aan ka akhrinay isagaa qoray oo dhibaato kala kulmay inta shalbowdu ka shaqaynayay markaasu wuxuu u baahday buug iyo joornaal inuu xamar ka doonto lamana ogoleyn dhaqdhaqaaq dadka marka dhibaato kala kulmay waa dhibaato lagu gaarsiiyey inuu xamar soo aaday soo noqday intaasna buug iyo joornaal uu raadsanayay waata markaad adiga markaad fiirisid waxaad leedahay soomaalida wax ma qorto runtii soomaalida markii hadda sida buuggan ku qoranbo yacni dad waxay u kala qaybsan yihiin dad xoolo dhaqatii beerley kalumaysata saddexda hafhaf dhaqaale u kala qaybsan yihiin dadkii marka isticmaara noo yimid waana la gumaysa waa la qabsaday isticmaarkii dadkii marka iskoolaad ii looma ogoleyn inay furnaan adiga hadda marka nafsadaada dadkii ugu horreeyo waxaan u malaynayaa elementaarka dhigtay oo aniga bixuridiiyaan bilaabay elementaar kowd lixdankiyaan bilaabay waa xasuustaa kahor marka meelo yaryaraa jiro sida aadan cabdulla cusmaan elementaar iyo nar baro maxalliga barbdoytika iyo bilowga asaaska waxyaalaha narsa la yidhahdaa lagu soo baran jira talyaaniga waxyaabaha waa tahay runtii waa sababta wax loo qori waayey soomaalida waa ku tirkuteen weeyaan ma baran lamana baran waqtigii la dagaalamayn de waqti iskoolaad iyo la aadi kara iyo gumaysi lala dagaalama iska xoreynay ahayd haddana yacni maanta laakiin waxaan maraynaa soomaaliya waqti in afkoodii la qoray awood u leeyihiin qofka inuu wax qoro wax akhristo leeyahay laakiin waxaa jira cudur soomaalida lagu tilmaamo ah soomaalida dad wax aryama ahan waa dad hadal badan baa la yidhaahdaa waa tahay su-aasha labaad waxay tahay marka runtii buugaan yacni waa buug cajaa'ib leh yacni ka hadlayo qofkii soomaaliga hadda ingiriis yaqaano buugga akhriya talyaanina waa lagu qoray waa rajaynaynaa soomaaliya in lagu turjumi doono insha allah ilaah adinkiisa midda ugu wanaagsan af soomaliya lagu turjumiyo insha allah ilaah adinkiisa yacni in bal hadda aynu isku daynaa 12 cutub maanta haddii la yidhahdo cutub walba wax laga sheekeeyo ama chapter walba wax laga sheekeeyo 3-4 sanaan fadhinaynaa aniga turinti meeshan marka waxaan leenaa marka buugi inta hore qaybta hore buugi saan usoo gabna waxaan isku daynaa laba ilaa 3 jabtaro ugu horreysa taytaladii aniga aan soo xulay xoogaa waxbaan ka akhriyey jabtarka ugu horreeya oo yani turinjo yacni uncertain future yacni taariikh jabtarka ugu horreeya waxaad kusoo qaadatood kaga hadashay yani uncertain future yani non uno futura non certa yani almustaqbal aan la ogeyn maxaa maxaad ku falanqaynaysaa qaybtaas waa maxay waxaad ka hadlayso qaybtaas waxaa looga hadlaa waa waqtigii ingiriiska uu joogay dalkan waxaa loo yaqaanay inuu kolonyo talyaani ahaa iyo adduunyada loogu yaqaanay dagaalkii yimid talyaanigii meesha waa ka baxay ingiriiskaa yimid xagga sharciga weli kolonyo talyaaniga ayaa loo haystay inay soomaaliya tahay wax kala qaybiyo male wax kala caddeeyey ingiriiskii meeshu iska joogay military ahaayeen ayaga naftooda ingiriisku waa ku tacbaaneen markay dagaalkii ku baabeen naftoodu oo dhaqaal xumaa ku dhacday iyo ilaa meel kastay dagaalka galeen dalkii wax hor umarina ama horukaca ma samaynayn iyagu meesha iska fadhiyeen oo waxay sugayeen bal waagii unadu ay go-aan ka gaarto soomaaliya iyo dalalkii africa oo talyaanigu ay maamuli jiray marka meel lagu tiriya male kolonyana maaha brotectorata maaha kumana jiraan nidaam ama loogu talagalay in dalku uu madaxnimo ku qaato marka saas dareeddeeda waxaan u bixinay inay mustaqbalka soomaaliya waqtigaas jirinba uu ahaa injeerta ahaa ingiriiska waqtiga ingiriiskan sheega
مستقبل كسومالي وحو سو بحي او جيرت نوقدي ماركي اوندو اي غويساي 49كي ان امينستريسور اللي جاليو او خرنما لا سيو تالياني لو غوري جيتو سنادود لا غارسي خرنما ماركاس وقتي وحو نوقدي جيرت نوقدي اول مجدي با لو جيري اول مجدي لو جيري انجليزي انت لو جيري مجدي اهد هرمر ملحين شقب ملحين ملي لا شقي جيرو دنوا بابين حقوق يركها وملها جيري إنجليز كحوجة بكوكا تنبا أما هنقطو فروفيه ماشي جيت كترنكا أما إندوسريال كي جرجري أما وحي حتى وقاضي مالو بحنا يوجي مركا لبعتو حق دخله يا لجرتي واحد عدونا لما أوجين سوماليا مستقبل كذا واحد أوجادي مركا وندو إجو أنك جاي فدي ستولي تمسن مركا سرجع حوجة بالله مركا سنشرت نقول وطيب العطف كل بعد سنين واحد كتاب أنا يسوي عليه هذا يعني Italian former colonies yani qodobkaas ma ka hadlay ha qodobkaas markii italyaniga iyo jarmalka iyo ku jabeen dagaalkii labaad waxa ismay unadi united nations ka dhismay waxa dhisantay fikrad dhalatay in dalalka gumaysiga ku jira in la xoreeyo ama madax banaani la gaarsiyo سال لقي يلاه اللي يرمى كا دول كيتاليان يقال لقى قاضي وليبيا وإريتريا وسومالي دول ده هن أفرطا وكراي دقال كي لبعض وكويش يومي سد اللي يلاه لكن هشيس كودي أو حكوا جري هذا هشيو وينه أن أنظر كوري جنو هاي هل سنو جوده هذا كويش يومينه وإذا الصدر أيوة وفدي كسرعة قطرة بوتينز أما أفرت وين حمر لك يعني وإذا على كشقيان مركب ولوه شيء وعي وروشك روشك إنجليزك فرنسيسك أيوة أمريكانس سداسا مركا الرماها دلالك أفريقيا أو تليانه ومامولاي ونادو اللي هو جود بي ونداسا مركا وحكا دعي دوت در أو إلى أفترني سددت إلى أفترني سقال كيس عطي. أديك دو دير واي هذا أنا قلي كرين مركو حلوس ودمي إن لودي بطليانيكا أو طبعاً سنو لوسيو مذهب بناني. وحي كده عاي يصير لود دو علي إلا سومالي بدن أو كلا دوان أو كلا سياسة هماشة تكتي. وهذا. لقدو ده يدرساتي ولا جدد دو أي هاد طلياني. يوم نوصل نقول إن هراء وارجناي، طبعاً سنو وحكة بدننا إن الله هاي مربنا، لكن إن سوماليا مذهب بناني لجارسيو شكوك مجرين ووح ما إيش اللو تجي، وحيد وح اللي جهد لا يوحوها ما قصنا أباهين ياسا داد هنا أو مذهبتنا مذهب بناني لجارسيو. مذهب جارسين كرتها. تلاني لا اسكو راعي مركز ما تلاني لا تكون راعي لكن واش شكل ديرها تسقوني وحا سوده لكن وحا لسوده كو لاغدا كو كلو سوماليا او برتيتوينا او تلاني غا ربها او رونا او تلاني راسن او وخي يراهدين تلاني غان انا كسينا اسغنا لا جوج جري مر هدو هدا ديموكراتيك نوقدي او دول دي فاشيستا اي دحداي انا غا ديباتو كوم قبنو واد لبديه مركز سو فيري ايو قف كلو ديارو دولت كلا او ديار او اه والو oo unada tiraahdo ana qaadanaya Soomaaliyo gaarsiinaya oo kharaj ku bixinaya barka meesha kharaj rabtaas walla way marka waxa la yiraa ku roon waxa la yiraa talyaaniga ku roon hala haye hadduu asiga rabo ingiriiska waa goosta shibo yiraa ha ingiriiska wuxuu yiraa may awl baqsaar ku qabno yiraa marka sabab aan Soomaaliya aan shil hatta ugu bixino ma jirto ajaayib waa tahay شابتر كذا سدحات واحد كتابت هاي واحد فل كذا هذا الشيء سد أوكي شابتر سدحات واسكنا فري ما دام بوجا الصوت قادك رن جبت رن زايري بلو حنقلنا ما دام هذا يعني عطسوش قي صوت أركتي سدح اليو كل الدول بوجانة نينك قرن عرب كمري إيش سومري وحاس وإنت عصو حلي سومالي سومرتي وكوبين هاي أفرتني كودي لا تزعل كي يعني حد سوماليا حال كي كوسكان تاني الله سعوت الحمد لله رب العالمين
laga soo bilaabo lixdankii aan ka soo bilaabay in annaga dowladii dhexe ee gudaha mararno konton iyo lixdii ilaa lixdanka iska daa laakiin lixdankii ilaa sagaal iyo lixdankii waxaad soo noqotay macalin dugsiyeed iyo turjumaan baad soo noqotay baarlamaankii la republica somala la oran jiray somali republic jamhuuriyadda soomaaliya kacaankii 2020-kii waxaad ka baxday kuliyaddii sharciga waxaad shaqo ka heshay wasaaradda garsoorka arrimaha diinta waxaad ka soo shaqaysay shuruucda dalka juudishi aad noqotay ayaad u soo shaqaysay 2020-kii ilaa yacnii kacaanka intaas uu ka dhacay 2009-kii waxaan u malaynayaa inaad ka tagto haddana wax qaxootiga hay-adaha qaxootiga 83 meelahaas aad gashay si yacnii second moon ah ama temporary ah ama kubeelgaar uga soo shaqaysay xilligii burburka 2009-kii wixii ka dambeeyeyna waxaad samaysay hay-adda qaxootiga caalamiga aad u shaqaysay UCNHR baad u shaqaysay marka waxaa tahay shaksi culus oo waaya arag ku ah yacnii aragtida iyo siyaasadda iyo bulshada soomaaliyeed waxaa marka su-aashiina ay tahay turunjiyow sidee baad u aragtaa maxaadna sababteedu maxaa u sabab ah guuldarooyinka siyaasadeed iyo dhibaatooyinka soomaaliya lixdankaa sano ay ku dega weysan tahay maadaama waaya aragaa tahay haa sida muuqata dalku wuxuu soo maray heerar kala duwan lixdankii madax banaanidii la qaatay dowlad shibliha dhalatay waa dadaaleen aada waa la socday doorashooyinaa la galay kulligood yay doorashooyin nadiifa wada noqonin laakiin kulleyba waxbaa socday waxbaa socday maxkamadaa dhisnaa dowladaa dhisneed gobernaa dhisneed dalku waa deganaa waa la socday laakiin waxay waa isbedelayaan wuxuu meel ma istaagayaan ilaa markii dambe askartu ay meeshii soo gashay askarta meesha waa ku raageen soomaaliya keligeed ma noola adduunyada ku hareersan dhaqaale uga baahneed siyaasado kaley ku xirnaayeen waxyaalo badanaa dhacay waxyaalaha marka ay dhibaatay u keeneen soomaalidii marka wixii qarxaday laakiin si fiican ayay ku bilaabatay kusoo socdeen intaana hadalka dhammayn haddeeran laakiin si kastoo loo soo maray dhibaatooyin maanta meesha ay wax maraayaan waa rajo fiican haddaad fiiriso 20 sano ka hor maanta meesha aan joogno soomaaliya ma joogin ee 100%-kiiba 100 iyay ka fiican tahay waxaan arkohaysaa in mar la arko markii kasii dambaysa in hor loo sii kacayo oo dalkii sii degayo haa taataa mid aad loogu farxa ah markaan fiiriyo marmarka qaarkood waxaa siriya iyo liibiya iyo yeman ka socda waxaan idhaahdaa kuwaan waxay joogi jireen waagii meeshii 1992-1992 meeshaan joognay laakiin maanta soomaaliya waa garanaysaa inay aad hore ugu socoto degayso qolowal waxba soo qabato waa lasuli dhiibayna kuwaan aad ugu nasiib badan hadan saaran hadeer ha tilaabayna xog loo qaada ummada soomaalida waxaan kula talin lahaa su-aal fiican waaye warka iskala heraano ee meelahan ka sheegsheegayaan oo dowladda uun la haysto dowladda waxaa ku haysato waxay bilaaw waaye in gacan la siiyo la riixa ma ogiye waxaan warka meelaha lagu qorqorayo hadda mediyadii iyo in laga dhaafo oo gacan la siiyo barka hadda marka lasicilaaqa lama joogo waagaan istaagno ha la ilaaqo arintaasa kula tali lahay warka badanaa laiskala hero maasha allah aad iyo aad umaadsanay kaasi wuxuu ahaa maxamed ciise turunji ee maanta yacni aynu kaga hadlayna buuggiisa weyn yacni untold history sheekada aan la sheego waxyaaba badan baa buuggan ku qoran waxaa weeyaan waa noloshaada iyo jiritaankaada iyo socodkaada iyo taariikhdaadii baa halkaa ku qoran italiyaani baa lagu turjumay kana waa english version waa qaybta ingiriiska weeyaan waa 560 page 12 cutub ayuu ka kooban yahay waxyaala badan baa ku qoran waaga buuggaasna saa ula socda aad iyo aad buu umahadsan yahay yani maanta martida turunjiyo aad baad umahadsan tahay waxaynu filnaa mar kalena halkaa noogu timaado aad ummadda u ifiisaa waayaralnimadaada iyo aqoontaada barnaamijku ayaa intaas kusoo afjaraya ama kusoo xiraya
farsamada waxa iskale maxamed yare inta kulmi doona barnaamijka roo kala ama kama fiican waxa la sida iyo nabadgelyo.